horta shucuurteeda hadaan cabirno walaahi billaahi tolaahi farxadda lama soo koobi karo. Awalka hore ma garanaysaa baa dhulbahaanta horta wuu u keensaday un baa ku dhacsa maaha. Haddeena dee haddaan xorano oo waddankeena xoraysano dee macnaha uu geeno odaygan yara la sheegayo musul uu sheegayna waddankeena looga baxo ama halkaa ama ka dhacdo ama halkooda ha ka dhacday halkan hadduu ka baxo halkan waa uga daba tegaynaa meesha yar uu sheegayay askartiisu joogaana dee yacni dadka ciidankeega anaa ka shakinaya ciidankeena way noo xoraynayaan iyaga isaga xataa meesha joogo isaa qorta waa la dhammaystirayaa isaa qoo la mareebaya walaal naag ore dhulbahaanta may wax kalena meesha ka shaqeynayan dhulbahaanta qabiil iyo sarnay harti oo dhan mooye wax kale meesha ka shaqeynayso mar dambe ninkan meesha muusis ku sheegayana waa laga saari doonaa insha allah ayaan macaan ciidankaygana waxay u sheegeenaa macaan inay dalkooda xoreystaan ay dalkooda u shujeystaan ay khamrigan iyo waxaan iska wadaayaanba iska waxiraan qabyaaladu ma fiicno marka hore qabyaalad bay ku soconaa haddana qabyaalad ma jirto dalkeena xoreysanaynaa alxamdulilah rabbil caalamiin wax dilay wax ka dhacay toona ma jiraan ruuhaantiina isaaqsi hadiyad si fiican buba nole waaba isjeclaanayba inta alla markuu tegey gamcaan isqabsanay qabiile ma jiraan wax dili ma jirto alxamdulilah rabbilcaalamiin saasaanu gamcaha isku haysanaa waxaad maadaan aanu jannadii joogno shucuurtayda aad bay wallahi u kacsantaha maymaymay wax dili ma jirto waanu ka raysanay doorkii iyo isaaqii iyo inacan baashaba wixiis watee qudhunka ahaaba ma og tahay macamil in bangiga salaam banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha salaam banki inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaa 88 akoonkaaga bangiga salaam xidig lacagta aad dirayso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso oo isticmaal adeegyada salaam bank